habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka waxaan ahay cabdiraxmaan bidhaan qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin cabdicasiis xasan lafta green ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha koonfur galbeed haddaba maxay yihiin caqabadaha hor yaalla sideese uu ku xallin karaya warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa doorashada baydhabo wararka kalena waxaa ka mid a sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka maraykanka ayaa sheegay in shiiluhu yihiin dalka koowaad ee amniga maraykanka khatarta ku ah nimcaa fadhida dalka congo laakiin dadku waa faqiir waa maxay sababta kaabayaasha liita ee dalka congo ay dadka dalkaasi u kadeedeen in miisaanka la rida wax fudud ma aha koox gaara oo kubadda cagta ah oo ka dhisan dalka uk ayaa raba inay taa sameeyaan kala soco b b c news somali telefishinka raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka aynu ku bilownay cabdicasiis xasan maxamed lafta green ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya doorashadana waxaa kasoo qayb galay oo u codeynayay 174 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi lafta green ayaa haddaba isagu waxa uu helay 101 cod codadkii halkaasi laga qaaday guushuna waxaa ku raacday wareegii koowaad ee codeynta waxaana kaalinta labaad galay aadan maxamed nuur saransoor oo isaguna helay 22 cod doorashada waxaa ku tartamay baa la leeyahay 5 musharax oo iyagu waxaana ka maqnaa oo keliya mukhtaar roobow oo ka mid ahaa musharaxiinta balse waxaa la xidhay khamiistii lasoo dhaafay natiijadan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddida doorashada aadan maxamed nuur saransoor 22 uu helay cod ibraahim macal nuur 5 cod uu helay xuseen cusmaan xuseen 2 cod uu helay sayid axmed sheekh daahir 4 cod uu helay waxaa xumaaday 13 cod cabdicasiis xasan maxamed lafta green 101 cod ayuu helay madaxweynaha la doortay lafta green ayaa waxaa hor yaalla haddaba inuu xal u helo caqabadaha amniga dhibaatooyinka dhanka nolosha ah iyo inuu xal u helo weliba khilaafaadka ay ka mid tahay midkii rabshaduhu sababay ee xadhigga robo kadib guushiisa ayaa uu sidan sheegay madaxweynaha cusubi saaxiibadaydii kulliiggii aan tartamay musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay oo ayagana ku qancay natiijadii soo baxday ayagana waa u mahadcelinayaa shaqadii la idiin idmaday oo dastuuriga ahayd oo waajibaadkiina ahayd si xor iyo xalaalaha u gudateen waan kaga mahadcelinayaa madaxweyne daacad ah oo dalkan iyo dadkan u adeegi doona aad doorateen ilaahay idankiisa adinkana aad ila shaqayn doontaan oo ku garab istaagi doono wada shaqayn sida koonfur galbeed marxaladihii tirada badnaan sheegnada ku jirtay looga bixo taariikhda madaxweynaha la doortay lafta green waxaad ka heli kartaa aad ka akhrisan kartaa bogga b b c somali com haddaba sidee buu caqabadahan hor yaalla uga gudbi karayaa madaxweynaha waxaan khadka muqdisho toos ugu jira maxamed cali axmed oo loo yaqaano clay oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee soomaalida haddii aynu eegno ku soo dhowo maxamed clay b b c somali waxaad moodaa khadku inuu naga baxbaxayo maxamed waan ku arkaa maxamed doorashadan sideebaad u aragtaa ka dhacday koonfur galbeed bismillaahi raxmaan raxiim horto aad baan idinka mahadcelinayaa xiriirka aad ila soo samayseen runtii doorashadii maantay inkastoo muddo dhowr jeer dib u dhacday maanta ayay hirgashay sida aad adinkuba sheegteen waxaa ku guuleystay cabdicasiis lafta green marka cabdicasiis lafta green ha guuleysto laakiin howlo badan ayaa horyaalla oo la rabay inuu wax qabto waan gartay maxamed kalay howlahaasi waynu u dhaadhacaynaaba howlahaasi maxay kula tahay madaxweynaha cusub ee la doortay in uu siiyo muhiimadda waynu ognahay xaggii amniga waynu ognahay xaggii nolosha waynu ognahay xagga muranka siyaasadeed bidaan horta waad la socotaa arrintan mudday rabanaysay muddo 3 jeerana dibaa loo dhigay laakiin ilaahay maadis maantay dhammaatay oo 4 bisha 19 ahayd madaxweynaha cusub waxaa hor yaalla
إن ودكي ورالك هاكل إردوبي ودبات هذا الأحمر تي دمشا جرتي داوع باجري اللي بان كفرق البيت باكل انتي يا سدهان والسقلب الجاري مركب حلو بها يكو إنو جبه شيسين سمايو لابو إنو ودكي عدالة وسمايو ودكي كالدو دي إنو سبسو عليو marka madaxweynaha howl badan baa u taalo oo la rabo dadkaas oo kala fikriga aha inuu isu keeno oo uu mideeyo si maamulkiisa uu noqdo maamul oo dan u ah koonfur galbeed Soomaaliga waan gartay maxamed kale aan waad og tahay baydhabo iyo muqdisho looma kala socdo magaalooyin badan oo koonfur galbeed ee goobo bay ku jiraan arrimahaas maxay kula tahay inuu madaxweynu ka qaban karo xagga amniga ah ee degdeg ah runtii waa saa sheegtay oo dalka waxaa lagu kala socdaa diyaarado jidadkii degmooyinka waa kala xiran yihiin waxaa ugu daran muqdisho iyo baydhabo jidka ah jidkaasi weliba dhinacna Itoobiya ka galo dhinacna Kenya ka gala marka maadaama madaxweyne Cabdicasiis lagu xaglinayo inuu dowladda Soomaaliya uu gacansaar la leeyahay waa inuu dadkan oo jidka taagan oo dadka dhiba oo canshuuro ka qaado oo ilaa 200 oo baabuur meesha ku hayo mararka qaarkood uu dil ka dhaco inuu dowladda la kaashado oo uu mataqaanaa ciidamadaasi ka kaxeeyo jidka magaalooyinka jidadkaaga xiran uu isu furo waxqabad iyo horumar iyo kaabayaasha dhaqaalaha inuu ka shaqeeyo laakiin waxa ugu muhiimsan dadkii walaalaha ahaa oo kala erdhoobay oo kala siyaasadda ahaa inuu mideeyo isu keeno nabadgelyadu wax ka qabto cadaalad uu ku dhaqo sida hadda uu khudbadiisa ku sheegay ahayd oo nabadgelyo laba cadaalad inuu arrintaasi uu ka dhabeeyo oo hadhow inuu lagula xisaabtamo arrinka waxaad ku celcelisay in dadka la mideeyo waad ogtahay khilaaf siyaasadeed baa jira mid musharaxiinta ka mid ah ayaa la soo xiray robo oo ka qaybgali lahaa doorashada sidee bay kula tahay sida ugu habboon loo xallin karayo wixii khilaafaad ee siyaasiye jira oo runtii ahayd inaad ogeed baydhabo dee barnaamijyadii ka dhacay iyo howlaha badan ee taagan dib u heshiisiin inuu sameeyo oo ah in dadkii oo ka soo horjeeda siyaasadiisa ilaa isaga waxaa lagu xaglinayay in ay dowladda wadato maadaama uu deegaanka u dhashay oo dadkii iyo deegaankii uu kala yaqaano hawsha ugu muhiimsan waa midayn dib u heshiisiin cadaalad falid iyo dadkii ka sii jeeda naftirkooda inuu soo jiito oo uu garab ka dhigto ilaan keligiis wax ma samayn kare isaga madax keliya waaye dad oo mataqaanaa horumarka iyo cadaaladda ka shaqeeyana uu helo kaasi wuxuu ahaa maxamed kalaay oo ka faallooda siyaasadda soomaalida oo iga warramaya doorashada baydhabo ka dhacday bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta aqalka cad ee maraykanka ayaa ku dhawaaqay in wasaaradda gaashaandhigga ee beddegeenka amar lagu siiyey inay dhammaanba 2000 ee askari ee maraykanka ah ee suuriya jooga halkaasi ka soo saaraan tan ayaa imanaysa kadib markii madaxweyne trump ku dhawaaqay in ay jabiyeen kooxdii daacish ee halkaasi ka dagaalami jirtay waxaana uu intaa raaciyay madaxweyne trump in marka horeba mintidiinta un ay halkaasi kula dagaalamayeen dalka madagaskar waxaa socota tirinta codadka doorashada madaxweynaha kadib markii wareegii labaad uu dhacayo halkaasi iyadoo markii hore ay kala bixi waayeen labadii madaxweyne ee hore ee dalkaasi marc bavaliona iyo andre rajoelina waxaana laga baqayaa in haddii iminkana ay kala bixi waayeen oo natiijadu isku dhawaato in halkaasi uu isku dhac ka yimaado booliska dalka koonfur afrika ayaa soo saaray waaran lagu soo xidhayo grace mugabe oo ah marwadii koowaad ee hore ee zimbabwe waxaa loo haystaa in ay gabadh dharka hayeysiisa kula dagaalantay hoteel ku yaala magaalada johannesburg waxaana wakhtigaasi loo ogolaaday inay ku dhaqoto zimbabwe iyadoo haysatay dhowr sanaan diblomaasiyadeed grace mugabe ayaa dhankeeda sheegtay in ay iyadu isdifaacaysay rajo weyn ayaa laga qabaa wadahadallada jineefa si loo soo dhiso suuriya inay yeelato guddi dastuuri ah balse waxaa shirkii ku soo gabagabay halkaasi natiijo kama ay soo bixin wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ruushka anarada iyo iiraan oo iyagu taageera dowladda suuriya iyo turkiga oo mucaaradka taageera ayaa halkaasi ugu yimi wadahadallada qaramada midoobey ayaa taageeraysay waxaana la isku dayayaa in halkaasi laga dhaliyo nabad waarta laakiinse la iskuma raacin guddida halkaasi ka dhacaysa kuwan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya magaalada jineefa oo halkaasi shirku ka socday oo iyada la doonayo in bal laga sameeyo waxyaalo wasiirada arrimaha dibadda ayaa iyagu waxa ay dalbadeen kulan kale oo muddo 2 bilood ah gudahood la qaban doono waxaana arrimahaasi suuriya ugu dambeysay inooga sheekeynaysa raadiyo suhaybe maxamed badqas
waxaan nahay sida anteeno ama saldhig warqabad oo hawada ku yaal. Dusha ayaan ka eegnaa, waxaan ka dhigaynaa hawada Suuriya mid ammaan ah. Kuwani waa diyaaradaha NATO ee bixiya digniinta hawada Suuriyana la socda. Muddo 2 sano ahba waxa ay la socdeen hawada dalka Suuriya oo ay dagaaladu saameeyeen. Waxa ay qayb muhiim ah ka yihiin dagaalka ka dhanka ISIS. Waxaan ahay Colonel Thomas R. oo ka tirsan ciidamada cirka Jarmalka ee la socda NATO. Waxaan ahay taliyaha diyaaradda ee duulimaadkan. Howlgalkayga maanta waa xadka Turkiga iyo Suuriya. Dhowr saacadood ayaan halkaasi ku duulaynaa. Ciidamada howlgalkeenna waxay eegayaan hawada Suuriya si ay u arkaan cid halkaasi ku duulaysa. Waxaa la soo xiriiray diyaaradaha isbahaysiga ee bartilmaameedsada ISIS. Howlgalkan ayaysan diyaaraduhu hagayn kuwa dagaalka, balse waxa ay ka ilaalinayaan meel fog diyaaradaha kale ee yaryar. Markuu dagaalka ba'an jiray, shaqaalaha diyaaradahan waxa ay kormeerayeen hawo zaxmad badan. Haatan, howlgallada diyaaradaha ee Suuriya waxa ay xoogga saarayaan goobta ugu dambeysa ISIS ku xooggan tahay. Magacaygu waa Andy, waxa aan ka shaqeeyaana diyaaradda basaasnimada ee AWACS oo iyadu dusha kala socota dhaqdhaqaaqa hawada sare. Waxaad arkaysaa in 2 sanadood ugu dambeysay ay xulafada halkan joogta ay kooxdii Daacish ay runtii ay noqdeen qaar ay faquuqeen oo ay meel cidla isugu geeyeen. Taasina waxaa ku tusaysaa in guul laga gaaray dagaalkii lagula jiray kooxdaasi 2 sanadood ugu dambeysay. Waxaa kaloo iminka maalmahan dambe yaraaday dhaqdhaqaaqii. Xilli diyaaraddu dul heehaabayso fariisimaha ISIS ayaa diyaaraddii burburtay, balse qiyaastii 20,000 ilaa 30,000 oo dagaalyahanna ISIS ah ayaa weli jooga halkan. In lala dagaalamo. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka, balan idin xusuusiyo qodobada Caawa wararka ugu waaweyn. Cabdicasiis Xasan Lafta Green ayaa maanta loo dhaariyay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana uu ka hadlay sida uu waajahay caqabadaha waajahan. Sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu ay yihiin dalka koowaad ee amniga Maraykanka khatarta ku ah. Doorashooyinka guud ayaa loo dareerayaa dalka Dimuqraadiga Congo toddobaadkan. 2 sanadood ayay dowladdu doorashooyinkaasi dib u dhigtay, laakiin waxaa lays weydiinayaa dalkan macdantu ka buuxdo islamarkaana kaymaha waaweyn lihi, haddana fakhriga sida uu yahay waa dal barwaaqo ah oo haddana gaajadu la daristahay. Waxaanu booqannay gobolka Nimcadu fadhido ee Katanga. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo haya. Webiga Congo waxa uu ka mid yahay webiyada biyahoodu ugu qulqulka badan yihiin caalamka, waxaana tamar ka heli lahayd Afrika oo dhan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxay qani ku tahay khayraadka dabiiciga ah, laakiin dadkoodu waa faqiir. Waxa aanu nimi dhulka hoose ee ku yaalla bariga dalkaasi annaga oo raadinayna daayeerka loo yaqaano gorilaha. 4 nooc oo ka mid a daayeerkan ayaa dadka la qabsaday oo la booqan karaa waaba haddii aad hesha eh. Ma jirto wadiiqo la maraa, waa inaanu dhexulnaa kaynta. Saddex saacadood markii aanu soconnay ayaanu aragnay dhowr mitir ayay noo jiraan. Daayeerkan yar aad ayuu noogu soo dhowaaday, waanu naga yaabiyey. Afka waxaanu u daboolay inaanan u gudbin jeermiska iyaga. Waa kuwan kalabka ahi waa kan, waa cajaayib. Wax ka yar ilaa 5,000 oo daayeerada noocan ah ayaa ku haray kayntan bariga Congo. Dad yar ayaana halkan dalxiis u yimaada. Waxaa laysku haystaa in la ilaaliyo khayraadka dabiiciga ah ee dalka iyo in lacag laga sameeyo. Congo waxa ay qani ku tahay noocyada macdanta dhulka laga qodo sida naxaasta, dahabka iyo diamond. Macdantan waxaa ka mid ah aaladda lagu sameeyo baateriyada baabuurta ku shaqeysa korontada. Khayraadka noocan oo kale ahi waa inuu bulshada beddelaa. We have a lot of resources. Khayraad badan buu waddankaygu leeyahay, laakiinse khayraadkaas ayuunba haddana habaar nagu noqday. Laakiinse haddii aanu si fiican u maamulno khayraadkayga, waxay noqon kartaa in aanu nolol fiican ku noolaan karayno. Manage them very well.
We can make it. Congo waxa ku jirta macdan qiimaheeda aan la qiyaasi karin hadii si haboon loo isticmaalana wax weyn ayay ka bedeli lahayd nolosha dadka malaayiin qofna waxa ay ka bixi lahaayeen saboolnimada. Mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee ugu sareysa Mareykanka ayaa BBC u sheegay in Shiinuhu yahay halista amni ee ugu weyn ee uu Mareykanku soo wajahayo, taasi oo aad uga sareysa bay Ruushka. Arrintan ayaa imanaysa xilli Mareykanka iyo Beijing ay isku haystaan arrimaha curyaaminta dhaqaale. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Bill Evanina waxa ugu sarreeya Mareykanka soo qabta basaasiinta. Bannaanka xafiiskiisa waxaa ku yaalla xarunta sirdoonka dalka, waxayna xusuus u tahay kuwa sannado qiyaamayay sirta Mareykanka. Way u caddahay halka uu arko inay khatarta maanta ka imaanayso. Shiinuhu waa ka kow, waxaan filayaa in sirdoonkuna uu qaybta ka yahay Ruushka. Xirfad u gaar ah ayay leeyihiin marka la fiiriyo khatarta ammaanka qarankeenna, balse marka la barbar dhigo waa ka yar tahay tan Shiinaha ka imanaysa. Washington waxay sheegaysaa in basaasiinta Shiinaha ay xadayaan sirta. Basaaskan u dhashay Shiinaha ayaa sugaya maxkamad Mareykanka ah. Waxaa lagu soo eedeeyay inuu xaday xog sir ah oo la xiriirta cilmiga duulista si uu caawiyo shirkada Shiinees ah. Waxay adeegsadaan saynisyahanada iyo nooc kasta oo nolosha ah. In xog cilmi baaris farsamo laga xado jaamacadaha waa walaac gaar ah, balse Washington kama walaacsana oo keliya sida Shiinuhu ku helayaan awoodda dhaqaale, balse waxa ay ka walwalsan tahay sida ay u adeegsanayaan, gaar ahaan in ay isku daydo inay xirto doodda mowduucyada ay u aragto kuwa xasaasi ah sida Taybaad iyo Taiwan. Walaacuna waa cadaadis gaarsiisan ilaa Hollywood. 2016-kii aktarad Britain ah ayaa filimka Dr. Strange kaalin markii hore Taybaad ahayd jishay. Waxay ahayd go'aan looga fogaanayay in Shiinaha aan laga caraysiin. Qoraaga filimkaasi waxa uu sheegayaa inaysan ciidana u sheegin waxa uu samaynayo, balse Shiinaha waxa ay jihayaan sida dadku u fakaraan. Markaad tahay qoraa sheekooyinka filimada ah, waxaad laga yaabaa inaad qorayaashii kale la hadasho. Marka waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan sheekada intaa Shiinaha ku saabsan ka bixi. Washington waxaa ka go'an in ay ka hortimaado Shiinaha arrimaha sirdoonka iyo saamayntooda. Waddamada sida Britain ee doonaya inay sii wadaan xiriirka ganacsi muhiim badan uma lahan, balse waxay si degdeg ah ugu qasbanaan doonaan inay kala doortaan. Claudia Wanjiru waxay mar walba doonaysay inay noqoto gabadh moodeela xitaa kadib markii ay suxun u gubatay iyadoo 13 jira. Dhaawacyo joogto ah ayaa kaga yaalay wejiga iyo qoortaba. Waxay la kulantay aflagaadooyin ay ka mid yihiin inay iscadaysay. Waxay u dulqaadan kari weyday dhaleecaynta bulshada kaga imanaysa, waxayna mararka qaar isku dayday inay istiilshaba, laakiin waxay si laba laabtaan idhaahday doonisteedii birta ahayd waa tan iyadoo ka hadlaysa nolosheeda. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo yar oo suuqa dhex maraya ayaa qof igu qayliyay, aad ayayna ii damaqday. Magacayga waa Claudia, balse waxaa laygu yeeraa Fanelia. Waxaan xayeysiyaa dharka markasta. Waxaan jecelahay in aan dharka xayeysiyo. Waxay ahayd hamigayga aan higsan jiray. Dabka ima dilin, balse waxa uu iga qaaday qayb ka mid ah farxaddayda. Waan isnacay ilaa aan gaaray heer aan isku dayay inaan isdilo. Wayna ka sii dartay markay dadka ogaadeen inaan rabo inaan isdilo. Kolkay arkeen dhaawacyo jirkeyga ku yaalo. Waxaan rabay in layna xariisto, balse waxaan la kulmay hagardaamo. Waa murugo inteeda la eg siday gabar yari isku caddaysaa. Dadka maaha inay buunbuuniyaan beenta. Miyaysan arkaynin in ilmahan yar uu dhibsanayo hadallada digashada ah? Mar waxa ay soo martay aan rabay inaan isdilo sababtoo ah maanan haysan tabar aan ku sii wado nolosha. Ma ogi waxa dhacay. Waxaan is arkay aniga oo jiifo isbitaal, waana lay caawiyay. Maalin uunbaa waxaa ila soo xariiray sawir qaade si uu iga qaado sawiro xayeysiin ah, waana u sheegay in aan rabin in lay mariyo truuke oonan qarin nabarada dabka. Isbig qadaab ayaa ii marsan gacmahayga. Nolosha waa sida turabka la ciyaaro. Ma go'aansan kartid waxa aad la kulmaysid, balse waa inaad qaadataa qadarta. Adigay kugu xiran tahay waxa aad ka samayn lahayd iyo sidaad u aqbali lahayd. But at the end of the day, it's up to you to decide what you're going to do with them.
caawiye ciyaarahana weeraryahankii hore ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa loo magacaabay maamulaha kubelgaadka ah ee kooxdaasi ninka Norwegian-ka ah ayaa xilka haynaya ilaa inta xil ciyaareedku dhamaanayo kadib markii Jose Mourinho xilka laga xayuubiyay shalay 12 ayaa Solskjaer u soo ciyaaray Man United waxaanu yiri waa farxad iyo reyn inaan Old Trafford ku soo laabto kooxda hoggaaminaysa horyaalka Jarmalka Bundesliga Borussia Dortmund ayaa dhirbaaxa lama filaan la kulantay kadib markii ay Fortuna Düsseldorf ay kaga yaabsatay 2-1 natiijadaasi ayaaba Düsseldorfna safka xaggiisa dambe ka soo badbaadisay iyadoo markii hore ahayd 3 kooxood ee ugu hooseeyay in miisaanka la iska ridaa maaha arrin fudud koox gaar ah oo kubadda cagta ah kana dhisan UK oo la yiraahdo ragga la dagaalamaya baruurta ama cayilka ayaa isku dayaya in tartan lagu raaxaysto ay dhigaan guushu kaliya ma hayn dhibac lagu kala badinayo waa inta kilo aad iska rido ee aad markaasi baruurtaasi la dagaalantid Yasmin Axmed ayaa faahfaahinaysa Habeen walba oo isniin ah, magaalada Slough oo ku agtaalo London ayaa 6 koox oo kubada cagta ah koob u tartama. Inaad goolal badan dhaliso oo kaliya laguma guuleysto, waxaad sidoo kale ku guuleysan kartaa miisaanka ka dhaca todobaadkaas. Elliot Bagley ayaa la yiraahdaa, waxaan iga dhacday 15 kilo. Magacaygu waa Oli Brad. Waxa iga dhacday 30 kilo. Waan shaqeynayaa shaqada ayaan aad ugu mashquulsanaa, marna kama fikireynin nafsadeyda. Waxaan filayaa marka aad sii weynaataba inaad mashquulayso shaqo iyo ciyaal balse waxaa jirta habeenka isniinta ah oo igu habboon waa inaan isku dayaa hadda waxaa jira 7 horyaalo kale oo London ka socda waxaa ka qayb qaata dad 400 gaariye waxay u baahan tahay dhanka adag ee ragga waxaad helaysaa wehelka dad badan oo isku mid aad tihiin ma aadaysid meel ay dumarka ku badan yihiin waxaad dhexgalaysaa rag kale oo ay isku sabab aad halkan u joogtaan waana in la iscaateeyo la iskuna madadaaliyo kubadda cagta bisha janaayo horyaalo cusub oo kale ayaa furmaya inkastoo ay jirtay mar ay shirkadaha cayil yaraynta ee ingiriiska aysan isticmaali jirin erayga cayilka horyaalkan ayaa si cad u isticmaalaya erayga halkan waxba laisuguma qarin haddii aad buuran tahay oo aad cayilan tahay ayuunbaad ku soo biiri kartaa kooxdan waxaanay noqotay in dad badan ay runtii u noqoto wax wanaagsan oo ay yidhaahdaan dee waan buuran waana wax ka qabto iyadoo 4 qofba uu qof miisaankiisu sareeyo dalkan ingiriiska horyaalku wuxuu caddaynayaa in miisaan lumintu dhowr xal leedahay ugu dambayntiina caawa ballanlada oo muuqaaladan cajiibka waa raxan shimbir ah oo ku wada duulaya koonfurta england Matt Barrett ayaa nin la yiraahdo ayaa duubay oo shimbiraha raxantan u socda waad arkaysaa waxaan maqli jiray shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa xusuusno wararkan iyo kuwii ugu dambeeyayba waxaad ka heli kartaan website-ka bbc.com/somali intaas ayaan ku soo gabagabeynayna caawa barnaamijkaygii waa mahadsan tihiin dhammaantay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiiso leh